raliga ahaada yar baa qaldamay raliga maajo xukuumadii adeerka fashilkeedii fashilkaagi ku xiga marka waxaan rabaa maanta inaan soo galay in aan halkan ka falanqeeyo nin la yiraahdo Omar Faaruuq yaa yaqaan Omar Faaruuq Omar Faaruuq muxuu ahaa Omar Faaruuq muxuu ahaan jiray Omar Faaruuq waa nin murusada ah Omar Faaruuq wuxuu la dhashay iddi taqaana iyo cidaan aqoonba Omar Faaruuq wuxuu la dhashay Saynab uu la dhashay Saynab waayo Saynab waa naagti madaxweynaha iddi taqaana iyo cidaan aqoonba Omar Faaruuq Saynab uu la dhashay wuxuu ahaa reer Minneapolis ayuu ahaa Omar Faaruuq ninkii yaqaana wiil yaro magaaladiisa iska joogo ahaa wuxuu gali jiray calling card-ka $500 ayuu wareejin jiray asagoo ku jira arrinkaas ayuu wuxuu u wareegsaday turjubaan wuxuu helay hal company oo turjubaanada ah turjubaankaas ayuu wuxuu ka shaqeynayay muddo 6 bilood ah
وحفيز يا الفرتي وحبو استوام بريي وعلى جحري عمر فاروق مجالا وحبكم وسن هيسن من يابوليس وعلى جاي قانا وحبو يهي وعلى أوغا قلو أو دينا قلو دولو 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 وحا عمر فاروق دولو دولو مرايكن كان يبي جرتك عمر فاروق كان وكتاقي وحبو تاقي مجالا مقدشو عمر فاروق مجالا مقدشو مركو تاقي ولا شيس ايا ويارتي هالكاس بو تاقي waxaa dhacday qaraxii 14kii October Umar Faaruq asagoo iska jooga guriga walaashiis oo meeshaas iska fadhiya ayaa qaraxii waxaa dhacay 14kii October aan 14kii October 18kii October qaraxii 14kii October waxaa kacay ummada Soomaaliyeed say u dhan yihiin qabiil lahayn meel walba dunida dacaladeeda ka joogan in ay ummadii Soomaaliyeed soo aruuriyeen loo sameeyay dhibaatadu gaartay ee 24kii October dadkii dhibaatadu gaartay in lacagtaas la gaarsiiyo oo lacagtaas loo geeyo oo samirsiin looga dhigo oo kii dhaawaca la yiraahdo ku bogso kii ilmihii dhaafeen ee gablanka ah ee guriga madow fadhiya lagu samirsiiyo ummadda Soomaaliyeed ayaa isxilqaantay ee ismaysan xilqaamin dawladda Soomaaliyeed ee dawladda farmaajo dawladda Soomaaliyeed maana dawladda farmaajo ee Muqdisho ma aysan isxilqaamin waxa dhacday lacag badan ee la dhiibay ee lagu hagaajiyay farmaajo iyo xukuumadda joogta ee Muqdisho ka shaqeysa meel kale ka shaqeysa malahan Muqdisho ka shaqeeyay xukuumadda Muqdisho ka shaqeysay lacagihii ayaga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay dhiibeen ee loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed lacagahaas lacag ka mid ah adduunweynuhu lacag uu soo diray oo la yiri dadkaas hal siiyo dhaawacooda iyo dhimashadooda lacagihii waxay isku noqdeen 150 milyan ayay isku noqdeen 150kii milyan ee lacagtaas dadkii Soomaaliyeed waxay soo aruuriyeen iyo wixii dawladaha kale ay ku keeneen maxaa tiraahday dadkaas ay ugu soo tabarucadeen waxaa qaaday madaxweyne farmaajo ayaa loo dhiibay waxaa lacagaha lagu hagaajiyay madaxweyne farmaajo iyo xukuumadiisa dadka oo u dhiibto Fahad Yasiin nikel ila taabe iyo intii kale oo ka daba qaraabata lacagti ayada ahayd waxaa loo dhiibay Zainab gabadha madaxweynuhu qabo ee askariyada ah tiri hooyo Soomaaliyeed aan ahay waxaan ahay first lady aan ahay first lady wana soo maray first lady badan first lady inta surwaal iyo shaati soo gashato ciidan ka Soomaaliyeed been u sheegayso la taagan ninkeeda geeskiisa inta soo istaagta soo xiratay ayada ka hor maana aray lacagtii ayaday gacanteeda gashay lacagtii waxay u dhiibtay walaalkeed Cumar Faaruuq lacagtii wuu la tagay wuxuu la aaday China business ay ku galeen asaga iyo ayadu Cumar Faaruuq waxaa la soo cadeeyay in uu ka gatay China guri 28 milyan ah xaggee ka keenay Cumar Faaruuq 28 milyan Cumar Faaruuq maalinka halkan ka tagay tigidka walaashiisa u soo dirtay wali wuxuu degan yahay guri dowladu degan yahay ee Minneapolis uu ka degan yahay ayadana waa la ogeysiin doonaa Cumar Faaruuq lacagihii Soomaaliyeed ee dadkii masaakiinta loo soo diray maanta in Cumar Faaruuq oo inta la tago meesha liya China guriyana ku gato beecmushtar ku noqoto ummadda Soomaaliyeed ummadda Muqdisho ummad Soomaaliyeed ma jirtay ummadda Muqdisho ma idin qabataa aa wixii adinka madaxiina lagu helay ee dadkii masaakiinta aha ee 14kii October ee dhaqdhaqaaqa u noqotay dawladda ee Muqdisho ee farmaajo dhaqdhaqaaqa u noqotay inay intay ku soo yeebaysadaan wixii ay soo yeebaysadaan adinka ku orkacsadaan ee orkacsigiina uu noqdo inay dibadaha inta tagaan ay guriyo uga gataan adinka la inkarkay la xisaabtan la'aana la inkarkay Cumar Faaruuq oo waxba ahayn ee tuug ah ee been low ah inuu maanta adinka inka kor macaasho adinka korkiina adinkoo taagan oo yiraahdo haye maanta anaa lacagta qaadaya u geynaya dadka ee inta China la fadhiista oo guri ku gato maxaa tiraahdaa oo yiraahdo beecmushtara noqonaya tuutaha Soomaaliya lagu keeno ee tuutaha Soomaaliya ku gadanayna halkaas lacag aan ka helno horta reer Muqdisho adinkaa isku dhigay waxaa kuu soo haray
waxaan maqli jiray qofku markuu u waasho oo waalan yahay wax walaal u ah ama qaraabo u ah ama ehel u ah eheliyad u ahna aysan jirin, laysma ceshto. Waxaan la yaabanahay farmaajo iyo qabiilkiisu ma waysan ceshan. Farmaajo saakay waad soo fadhiisatay, miidiyo soo fadhiistay farmaajo saakay. Miidiyaha markuu soo fadhiistay farmaajo wuxuu yidhi waxaan rabaayuu yidhi inaan ummadda Soomaaliyeed wax u sheegaan rabaa. Waa soo hadlay, wuxuu raba beentiisii uu soo akhriyay isagoo aad mooda inuusan xalala seexan, asaga dhan sisiyahaba maba aqaanba sow ahaaba nooh noohda guraaya saakay. Wuxuu yidhi dhallinyarada Muqdisho maahan dhallinyarada Soomaaliyeed, maahan dhallinyarada maamul goboleedyada, maahan dhallinyarada dibadaha jooga, maahan dhallinyaro kaleeto. Reer Muqdisho waa hawiye. Dhallinyarada reer Muqdisho qalinka dhiga qoriga qaata. Farmaajo waxaad ka maqan allaha u naxariisto. Elman waxay ku qaadatay sanaday ku qaadatay oo sanaday ku qaadatay oo sanaday ku qaadatay in uu yiraahdo qoriga dhiga ee qalinka qaada. Maanta inaad bedesho Elman oo aad ku bedesho arrintiisii ahayd qalinka qoriga dhiga ee qalinka qaata, aad ku bedesho qalinka dhiga ee qoriga qaata, wiilasha reer Muqdisho qalinka hala dhigo hala dagaal galo yay u dagaal galayaan. Adiga wiilkaaga wiil adigu aad dhashay kaaga dhiman mahayo Muqdisho, kaagana dhiman mahayo Soomaaliya. Waxa ku dhimanaya waa reer Muqdisho. Waxa aad leedahay qalinka dhiga dhallinyaroy qalinka inta dhigtiin qoriga qaatana waa reer Muqdisho. Aaway adigu kuwaaga waxaa ka bilowdaa dibadaha kuu jooga ee qalinka kuu qaatay ee kuu ah maxaa tiraahdaayto jaamacadaha kuu aadaya, kuwaaga qalinka ka dhig marka hore ee qoriga sii ee ayaga dagaal geli. Hooyo Islaameed ha gablimanin, hooyo Islaameedna ha dhihin wiilkeeda jaamacadaha aad aadaysaan joojiya, yiri iskoolada aad aadaysaan joojiya. War dhallinyaro markaad qori qaadataan ood qalinka dhigtaan yaad u dagaalamaysaan. Baldegano oo reer Muqdisho qalinkiiya laynka dhigaye qorigiiyaa qaadateen yaad la dagaalamaysaan. Ninka qoriga aad inaad qalinka dhiga in leh ee waxba habalinina ee waxbarashaha aadinina ee kaalaya qoriga dagaal gala indhaha reer Muqdisho saaka wanaaga uu ii soo wado ma ii sheegi kartaa? Wuxuu rabaa inuu iskoolada xilxunka ee maanta aad ku horumarteen iyo jaamacadaha Muqdisho ku yaalla aad ku horumarteen inuu inka xiro, inuu yiraahdo kulligood waa Al-Shabaab, waxa iskoolada aada iyo waxa iskoolka dhigta taasaa tan ku soo xigta. Qoriga qalinka dhiga ee qoriga qaada waxa ku soo xigta isla Muqdisho ka furna kara ma jiraa ku soo xigta. Waa inaad taas ogaataan, waa in adinku aad isxisaabisaan reer Muqdisho, especially dhallinyarada. Dhallinyaroy qoriga markaad qataan qalinka dhigaan yaad u dagaalamaysaan, xagaad u socotaan, ma farmaajo u dagaalamaysaan? Farmaajo wiil uga dhiman maayo, gabarna uga dhiman mayso, walaalkiisna ku dhiman waa, walaashiisna ku dhiman maayo, ehelihiisna ku dhiman mayso. Saynab la kadaalika, inta xukuumadda ku jirta la kadaalika, nimanka wasiirada ah, nimanka xukuumadda kula jira farmaajo kulligood in moodo dibad wada gaa. Wiilashoodu jaamacada yaalaan, wiilashoodu kulligood waxay u joogaan meel safe ah ay u joogaan, waxay u joogaan jaamacaday u aadaan, waxay u joogaan waddan aan cabsi lahayn oon qori la qaadayn qalinka la wato. Reer Muqdisho markaad adinku maanta lin yiraahda qalinka dhiga ee qoriga qaada 10 sano hadda koor ah iyo 15 sano aan dhaho qoriyaad wadateen, qorigiina meel u aada lama yaqaano, waa tirtirmay. Dhallinyaradii markay maanta waxbarasho u soo jeesatay, markii la yiri aad horumar gaarteen ee aad barateen waxa xun iyo waxa san, xabaddu inaysan wax fiican ahayn ee qalinku wax fiican uu yahay, ay u ogaaday inay dhallinyarada reer Muqdisho 95 ay yihiin kulligood dad waxbartay ee brofesoro ah ee maanta adduunka wax la qaybsan kara, markuu ogaaday farmaajo ayaa wuxuu maanta inkugu orkacsanayaa noqda qalinka dhige qoriga qaada. Ma waqtigaad qoriga qaadi lahayseenaa la joogaa? Maya, lama joogo. Nin cunugiisa oo dhimanaya ma joogo xabadda iyo qoriga ma joogo. Adinku isxisaabiya, qalinkiina ha dhiinina, qorina ha qaadanina. Dad waxbartaatiin waa ogtihiin adduunka maanta waxa ka socda, siyaasaddu meesha maraysaad ogtihiin. Dhallinyaroy waxa la laynaa waa adinka, waxbadaha ku dhacay waa adinka,
waxa qaraxa ku dhintow maalin kasta waa adinka, waxa xabsiyada ku jira ee la xirxiray la yiraahdo shabaab aad tihiin waa adinka, waxa shaabada lagu dhajiyey waa adinka. Is-xisaabiya dhallinyarada Muqdisho, waxaan la hadlaa odayaal maaha, ma aha gabdho maaha, wiilasha dhallinyarada ah ee hadda soo kacaya, jiilka soo kacaya ah, adinkow insugaa waddanku, adinkow Muqdisho insugee. Haddiidna wax baran ee oodna waxba aqoonin, cid in rabta ma laha, nin walba xabaddaasaa dilaysa. Wax barta maanta aniga Muqdisho waa ka imid, waanan aqaanaa inta dhallinyaro joogta, inta waxbaratay, intaan waxbaranin, inta waxbarataa badan. Maanta in inta oo yidhaahda madaxweynihii Muqdisho oo inta soo fadhiisto farmaajo oo in yidhaahda qalinka dhiga qoriga qaata ha ka yeelin inay ka soo horjeesta asaga, qalinka ay qoriga qaata uu in leeyahay qalinka dhiga, qalinka kula dagaalama, qalinka ku rida asaga, ku kaca asaga, iska saara asaga, iska saarad waa u baahane asaga iyo naagtiisa iyo dadka ku heeraarsan, Musuf Dhuxilow iyo Dhagdheer iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow iyo Fahad Yaasiin iyo kulli intaasaa u baahan inaad la dagaashaan. Uma baahna inaad inta laynku hii kacsado calaamad gaduudan, mara gaduudan intaad madaxa ku wada xirataan, banaanka maalin kasta layn istaajiyo, farmaajo la iin keeno, layn yidhaahdo maxaa dhaa maanta, maxaa kala socda maanta, waxaa socda ummadda Soomaaliyeed maanta midnimo heshe, midnimada muxuu ku heshe, maxaa ku heshe, ma waxaa ku heshe dhiigga walaalihiin, midnimo ma waxaad ku heshe 14 October, miyaa ku heshe midnimada, maya, ma 28 October ku hesheen, maya, waxa la dhameeyey waa dadkiinnii, waxa midnimada lagu helana waa dadkiinnii. Aaway dadkiinnii maa ka hadashaan? Aaway reer Muqdisho, weli ma aragteen dhallinyaroy qoriga qaada maanta laynyariya? Weli ma aragteen qof inta soo istaagay ee soo fadhiista meel ee madaxweynaha aad sheegaysaan ee Muqdisho jooga inta soo fadhiista? Weli 4 iyo 12 October dhaqdhaqaaq inuu yidhaahdo ma ahane war 4 iyo 12 October dadkii ku dhintay, dadkii waxyeeladu ka soo gaartay, dadkii ku baaba'ay, hooyooyinka gablanka ah, aabooyinka gablanka ah, ilmaha yatiinta ah, ee maatada ah, ee hooyo lahayn, ee aabba lahayn, ee joogee dhooban, weli ma aragta asagoo farmaajo dhahaya? Weli reer Muqdisho ma aragteen? Weli asagoo ka hadlaya ma aragteen 18 October ee dhahaya 18 October dadkii ku dhintay, dadkoodiyaan rabaa inaan arko, dadkoodiyaan rabaa inaan aan soo fiiriyo say wax u gaareen? Weli ma aragtay hooyooyinka gablanka ah ee guryaha madow fadhiya, ee shala maahe daraad gurigoodu buuxay, ee maanta rabbi koosaday, ee ilaahay uga oofsaday maantay ay ahayd sababtii ilaahay uga oofsaday farmaajo dartiis ay ahayd, ee farmaajo dhaqdhaqaaqa ka dhigtay, ma aragteen reer Muqdisho? Ii sheega, weli ma aragteen? Weli ma aragteen iyadoo laisku soo qaadaayo? Aawo, yaa loo xixiray? yaa waxyaala ka soo gaartay? Waxay ka soo gaartay waxyaala reer Muqdisho. Aawo, wasiirka arrimaha gudaha weli waa taagan yahay. Aawo, wasiirka amniga weli waa taagan yahay. Yaa xilka laga qaaday taliyaha nabad sugidda iyo waxaa laga qaaday taliyaha booliska? Taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska maxay soo kordhin kareen? Maxay soo kordhin lahaayeen? Shalay waxay ahaayeen kuwii ku fashilmay xukuumaddii ka horreysa, xukuumaddan ee Xasan Sheekh. Waa la ogaa inaysan waxba qaban karin, ayagoon waxqabadba lahayn, aad meesha la geeyey awalba. Haddana xilka waa laga qaadaa layidhi, maxaa looga qaaday awalba? Waxba inaysan soo kordhinay waa la ogaayey. Maxay galabsadeen iyagu? Waxba ma galabsan. Wax ay galabsadeen oo looga qaaday xilka meeshan ma yaallo, because wax amar meeshan ka socda ama wax la qabanayo, nin walba surwaal iyo shaati uu qaatay, bulla proof uu fuulay, banaanka uu istaagay, wuxuu yiri show off, ha laygu masawiro. Maanta amnigii Muqdisho waa saxnay, amnigii Muqdisho boqolkiiba boqol waaye. Qaraxyadii waa yaraadeen.